dhibaatooyinka aan la kulannay waxaa ka mid ah waddanka annaga aan garanaynin waalidiintana mar hore ugu dambeysay ayaga naftirkooda aan ugu dhaaminbo adeegii emailihii laga adeeganayay wixii dhan aan garanayn haddana saa ilmaha kaa xanuunsan kara waxaa si kaa noqon kara dhakhtarkii wixii dhan ma garanaysa hadda maasha allah wixii dhan waan wada baranay hadda dhibaato saasna ma haysato wixii hore waan ka soo gudubnay maasha allah farxad aad iyo aad u weyn aan dareemay waddankaygoo nabad ee dadkaygoo iyo dadkeena hore dalkeena hore baan u soo laabanay haddana meel xoriyaddeenna waaye caadi inta u jeeddaa intay ka imaata la isma dhahaa soomaaliya dhexda aan dhexgalna leewaa bulshadeena lay ka mid tahay